ورقد كسو بحدي حفيز كقدومية قبل كسناج أيام مرة الله قدول لقي شعب كديجانة دول قبلات كبونتلان جارهانا جديد ليدا كهول قش قبل كسناج ورقدا كسو بحدي مامل كقبل كسناج أيام أقرن تسدن كو تليها قيبت بوليس كقبل كسناج كو تليها حسنين تدق مدى بدن أو مدحوينها دولة بونتلان أو وزير كارمها جودها دولة بونتلان أو isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha dawladda Puntland oo duqad degmada Baran u jeedo wargelin waxa lagu wargelinayaa dhammaan bulshada gobolka Sanaag in loo hoggaansamo awaamiirta ay soo saareen gudida amniga gobolka Sanaag a amniga ko in aanu dhexmari karin gobolka gaari aan lahayn taariikhda dawladda Puntland labo in sharciga la marin doono cid walba oo ku kacda falal amniga lidi ku ah saddex in magaalada dhexdeeda iyo dhammaan gobolka aan lagu dhex arki karin hub hal ahaado shacab ama ciidan aan howlgal ku jirin ba canshuur ko waxaan ku wargelinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Baran in 15ka bisha ay bilaabanayso canshuur qaadista dawladda hoose ee degmada Baran labo qofka canshuur dawladda bixin waayana in laga qaadayo talaabo sharciga waafaqsan a horumarinta ko waxaa la farayaa dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta iyo samafalka gobolka Sanaag inaysan fuli karin wax shaqo ah oo aanay ogolaansho uga haysan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo Allaah mahadle ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Sanaag oo uu ku saxiixnaa isla gudoomiyaha gobolka Saciid Axmed Jaamac Umar Guuxraadiya iyo TV City Jowhar.